markaynu soo ururino nin baa baasaboor ku qaadanaya, waan gaaloobay in weeye natiijadeeda waxaa badana la akhriyey. Markaa shayga gaalnimada la yidhaahdo, haddaad maslaxad ku doonayso iyo hadday dhabkaa tahay iyo hadday dheeldheelkaa tahay, intaba waa loo gaaloobaa. Kii yidhi waan kaftamaya munaafiq ahaa ayaa ilaahay u jawaaba, wuxuu yidhi qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Weligiiba sheega inaad kaftamayseenoo kol haddii ilaahay iyo aayadihiisi iyo rasuulkiisi ku dheeldheesheen waa gaalowdeen baa ilaahay wuhi, idinku aa shahaadanaya kadib. Markaa qofku wax u dhaafsan kara diintiisa ma jiro. Mar quraa sharcigu saamaxaya waa marka la qasbee xabad laysla dul taago ee la yidhaah qasab ku gaalow, taasina iimaankii qalbigu ku haystaa wixii ficil iyo qowl uu sameeyo loo qaban maayo. Iminkana waxaad sheegtay cidiba kuma qasbine, adigaa dollar iyo danaaniir iyo jawaas iyo baasaboor baad raadinaysaa. Markaa qofku waa inuu ilaahay uga toobad keenaa, gaalnimadana degdeg uga hadhaayo uu ka baxaa maslaxadda uu ku raadinayo. Wallahu aclam.